Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ku horjeediyay waxqabadka 100ka maalin ee xukuumadiisa sida ay ku soo warramayso wariyaha magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Maxamed Xuseen Roble oo maanta ka qayb galay kulanka golaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada ku hor aqriyay warbixin la xiriirta waxqabadka 100kii maalmood ee u horreysay ee xukuumadiisa. Kulanka xildhibaanada oo ay joogeen 164 xildhibaan ayaa waxa ugu horreyn furay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa shir guddoonka kulanka, waxaana guddoomiyuhu uu xildhibaanada u sheegay in hadal jeedinta ra'iisul wasaaruhu ay ku kooban tahay waxqabadkiisa oo keliya aana la ogoleyn inuu soo hadal qaado arrimo kale oo la xiriira muddo kororsi iyo xiisadaha ka taagan doorashooyinka. Xildhibaanada ayuu sidoo kale uga digay inaysan sacbin foorin firinbina yeerin si kulanku uu deganaan ugu dhammaado. Waxqabadkaasi keliya ku ekaan doonaa buuggan waa laydin qeybiyey, waana haysataan. Wixii doorasho ku saabsan baarlamaanka horuu u ansixiyey, annaga waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay doorashada ay ku heshiiyeen 17-ka Sebtembar inay ayaga fuliyaan. Wax kaloo doorasho ama ha noqoto tii laga soo guuray oo ahayd qof iyo cod iyo mid kalaba, ra'iisul wasaaraha halkan kama sheegi doono. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, ra'iisul wasaaraha khudbadiisii markuu dhammaysto ama soo jeedintiisi ama warbixintiisii markuu dhammaysto waa fasaxaynaa annaga isku harayna. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanada inaan u sheego qodobka 28-aad ee xirasaadka golaha shacabka, sacabna ma ogola, foorina ma ogola. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadal jeedintiisa kaga hadlay qodobo dhowr ah oo uu xusay in xukuumadiisu ay horumar ka gaadhay muddadii uu xilka hayay ayaa sheegay in xukuumadiisu ay ku guuleysatay horumarinta amniga, cadaaladda iyo dhaqaalaha oo uu tilmaamay in 30% uu kordhay dhaqaalaha kasoo xarooda dekedda Muqdisho. Kow, tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah xukuumaddu waxay ku guuleysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 7 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600. Xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guuleystana waxaa ka mid ah ka hortagga la tacaalidda iyo u diyaar garowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Roble oo khudbadiisu ay aad u koobneed maadaama uu ku soo aaday waqti kala guura siyaasadda dalkuna aysan san lahayn ayaa mar uu soo hadal qaaday qaabkii loo maray wadahadalladii dowladda iyo maamul goboleedyada ee lagu lafagurayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo kaalintii ay ku lahayd xukuumaddiisu. Waxa uu sheegay in marnaba aysan ka gaabin doonin dadaalka ay ugu jiraan hirgelinta doorashooyin wada ogola, isagoo hoosta ka xariiqay in qofna aan laga aqbali doonin qalqalgelin amni. Iyada oo duruufo adag lagu jiro, isla markaana aan ogsoonahay waajibka gaarka ah ee naga saaran in aan doorashooyinku ku dhacaan waqtigoodii, waxaan qaadanay tallaabooyin ku qotoma hirgelinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020. Si loo fuliyo heshiiskaasi, waxaan qaadanay tallaabooyin muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka labada aqal, annaga oo magacaabnay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed, iyo guddiga xallinta khilaafaadka. La tashiyo ballaaran kadib, waxaa noo suurta gashay magacaabista guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa dowlad goboleed inta heshiisku dhigayo, iyo ay xukuumadda magacaabdo kuwa maamulaya doorashooyinka Somaliland, banaadiriga iyo guddiga xallinta khilaafaadka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno.
محمد حسين روبل رئيس الوزراء حكومة الصومالية ومددي كومنيد وحلك هيئة مقدشة يقار كميدة قبل هذا الدلك كدعين قرح يدد بدن كوردينتين يدلال قرشيسان ويجيسان يين دقال ميال كتلسان كوحدة على الشباب هيا انت بدن قد بدي سيمانتا وحوكو شاقين حكومة ديسو اي هرمركا قادي قرشياشا دنك أمنيقا يولي بعدالة دا نمع محمد أرتيان مقالة مقدشة. كورنو اي بي اس بنك غوب كاستي غور كاستا ادغو استعمال اي بي اس موبايل بانكين ديكسو ابلكيشن كا واستعمال اديق اي بي اس موبايل بانكين سيادو استعمال ابلكيشن كا فلن كلسو دو جوجل بلاي اما اب ستور كا كوخر اي بي اس موبايل بانكين كتبنا جوجي انستول سيادو لسو دو كتاب كا هدبك استعمال تليفون كا اديق اي بي اس بنك